noolay. What is the purpose of life? nolosha tan maxay tahay danta laga leeyahay waxaynu u joognaa halkan maxay tahay Rabbi subhanahu wa ta'ala quraanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysano fawska Ilaahi wuxuu quraanka ku leeyahay kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور إلهي قرآن كوحولي نفو لبوي جيريونسا نرشو تنلشوغا وحسيس عنيا مهما كان لديك من مال وسلطة ونعمة ويتقي سبالي وحكستو أكتاد يال نوع كستبو يهي واتكتقي سبالي واتجيريونسا بالغة المام وإنما توفون أجوركم يوم القيامة وحليدين دم يستريا وحشقيستين بإله إليه مالنت قيامة أدونك هدي وحلقاسي وددنسين ولو ددنسي وحوين ماها لكن وحي أتشقيستين عمرقا قاتكم بحسي إنسانكم رأس ماله وسنواتكم نوليه وحي أتشقيستين وحلقوا أوفين يلغوا دم يستريا آخر بار رب الله سبحانه وتعالى يوم القيامة سيدا أوجد وحلو حريبا ميزان كونوا لبدا نريحي فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز نكي النار تلقى نفطه النار تلوي داريه الجنة للجلية كاسبة قول استبع إلهي سبحانه وتعالى قوش النفطة قفك قاري وقفك كان markaas aayadda ilaahay hadana wuxuu ku gabagabeeyay wama alxayaatu addunya illa mataacu lguruur nolosha adduunna ma aha mid kadsani waxuu birbidhsado mooyaane yani nolosha adduunyo waa mataac laakiin yay mataacu tahay ilmaqruur kulla kadiyey ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan nafmooda walidaalika ayuha alikhwa markaynu wax qiimeynayno waxaanu leenahay the whole life aan eegno noloshoo dhan adduunku waa qayb yaroo ka mida noloshaada maraaxil bay noloshaadu maraysaa maraad caloosha hooyadaa ku jirtay maraad yareedoo soo koraysay maraad geeriyootay maraad xabaal ku jirto mar lagu soo saaro lagu xisaabiyo iyo dee in halkay ku gebagaboobaysoo ah laba meeloodoo bini aadamka loo qaybinayo meesha aad ka tegayso الجنة داديسة النار باداديسة وإن نفهنا مركا نولشر إنو تشوغنو محي معنى السميسة قرآن وحي نوشيغي أن نولشر إنو يتهي امتحان وموضوع ابتلاء وحكستو أن نولشر إنت تشوغتو كوكو صوبحانا والسؤال جواب تيدا للسوغي يوحد كورتو whatsoever dad caafimaad qabto waa su'aal dad xanuunsanayso waa su'aal dad xoolo haysato waa su'aal haddaad faqri ku jirto waa su'aal whatsoever wax kasta oo nolosha kula kulma waa beyj nolosha ka mid ah laakiin aa imtixaan xagga rabbi ka yimid oo la eegaya waxaad kaga jawaabto mid walibana jawaab bay leedahay saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu ina leeyahay تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا حالينات المامي جيريدة ينولشة يوحنودا من معناها قول اللو قدن ليينو يتهي ليبلوكم أيكم أحسن عملا إن ليدن تجربة يو ليدن اتحامه إلهي مركا وحينا لي سبحانه وتعالى وردونك إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها dhulka waxa kor saaran oo dhan waa qurxu mar dhulka uga dhigay baa ilaahay leeyahay oo maxaa looga dhigay linabluwahum ayyuhum ahsanu amala ina dadka itixaamo kooda amal fiican baa ilaahay leeyahay subhanahu wa ta'ala marka ilaahay wuxuu leeyahay nolosha gabigeedba waxaan idin keenay in la idin itixaamo the purpose of life waa inta waxa lagu itixaamayaana waa maxay ee ugu horeeya waa takaaliif alxayaa وعبادة وظهر الرئيسة وهي إنسانكم بفطرته بين هذا أي عابدين
لكن waxa lagu itixaamaya liman tuwajjih alcibaadata ilayh cibaada yaad uga imanaysaa ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah maaragta ka warran baa rabbi leeyahy kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto naftiisu waxa ay doontay kastuu ka dhigtay ayuha alikhwa markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogna iyadu guul kale ma leh noloshanaynu joogna waa imtixaan imtixaankaasina jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal laakiin waa a bit of it ma aha jawaabtii rasmiga wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay positive iyo negative kuu doonaba ha ahaado laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay yowma alqiyaama walidalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay ma aha hebel baa carruur badan dhalay ma aha hebel baa madaxweyniye magac iyo maamuus helay waxaasoo dhan maaha xabaasha markaad tagto cidi ku weydiin mayso war dunidii maxaad kaga timi maxaa xoolo jiray maxaad dad iyo carruur ka timi maxaad magac iyo maamuus ka timi waxaa lagu weydiinayaa as'ilo maalintii dhabarka aadamaad ku jirtay lagu weydiiya alastu birabbikum baa maalintaa ilaahay ku yidhi halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinaya huwiyada identity duni cusub baa timi tii hore waad ka timi identity kaarkaagaa lagaa rabaa inaad dhiibato identitygaagu waa saddexdan su'aalood waxaad kaga jawaabto man rabbuk wamaa nabiyuk wamaa diinuk ayaa huwiya ku ah kaas baa ku ah idgaaga rasmiga ah jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qad aflaxa man zakaaha waxaa guulaystay liibaanay man zakaaha naftan qofka طahira qofka nadiifiya xumaha ka nadiifiya waman yuطic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay guul weyn baa rabbi leeyay subxaana wa tacaala laa yastawi asxaabu الnaari وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون إذا القرآن عد فائزين كل شيء يوردن وأعماش آخرة تتكلم القرآن وحا فوز عظيم الشيء يوردن وآخرة تتكقول يستي ميزان كفوز كريلا يوحين يلي فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أيها الأحبة لأن noloshana si dhab u fahmo dadkan aynu nimi waa dad tani u muuqda dad soon wax ka dambeeya ma arkaan intooda badan tanaana qiimo u samaynaysa wax walbana tanuu ku miisaamaya iyana sidii kale inaynu u fikirin inaynu tan wax walba ku miisaano ee wax walba aynu qabanaynaaba ha noqdaan muxuu aakhira ka jira muxuu ilaahay agtiisa gooya muxuu janno ka tara muxuu naar ka gooya النار بيجا فوقيني يا مسيو وأقول عيا هذا حرتين هذا آخرة بدباده أنت الفايز هديس آخرة بدبادي ويدو دوني ده وحك استوى نقضه خسارة كسرت إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى إنه حقا ينوافج شيء كون حوقه ذو خسارنا وينغيره آخرية دون كذا بقول ربي وهجاتيه إن ربي سبحانه وتعالى ينغيره صلى الله على النبي محمد وعلى آله